هنبل يا هنبل يا هنبل يا هنبل يا طليعة عصب نقد سجدة صوماليا هنبل يا كدب حالة يوحد عاي بللغة أنا هوري لو أرك أون لما خل أون ولقد فرع هذا العرق واحد الله وحي باوري قري يل ماشي مركي لقات واحد الوحي جي كراستي إن لففجستو تاخده لففجستو ميسس كي لفرتو واح أي كات هكي ما بجرتو تاسو كترجميسو نما كان هراب كل يرادا دولة فرع هذا واحد واجن إنه ولي قدر لكن أي كوفي كران ما أنت محب أو محب للقصة أرتا نبض سجد دي نك وده سجد يصير هراي نقول هاي ملكيلا كهاي ما توي مت أيضا أنا حرام لو قد عاية بقولا دي متي يكون تنا لفرتين إن عشان سايمان تو قدام بيت دون تا وده كتيرين لما ربو فان بينا إيو واحد مقدش واسف إيو هوتيل قرح لسكت سود دبجلي إيو عيدا دولة ده مال انت لو سر قال شنب قال ويل دمتا شباب انت لو هشي هوب كان نوقا قاعد نوقا يبي لي راي وحاس واس ودمات لا مره بو ان انت دور باهين العكس ساعات ترى كون انت لي كون ولي قال لما ار كون ودي ما حد صار لكن وحنا نسن بلولشه مركو كو جري دغالك شباب غوبلك هيران ايو دولكان شبيلا دخه ان مالن ولبا امده الصومالية تيليجرام كا داو جرت 100 الى 200 شباب ميت لكن وحنا رغني تا بدل كده ninka liiraada mahad salaad in oo maalin walba idaacad soo gali jiray een hay'adna la soo gudbiyay saaxiibada caalamiga kun dil wiligeen hal xabo meeda lama arag marqaatiba ka tiin waxa rabaa qof walba markuu faaray ama wax sheeganaayo in wax la yimaado oo wax aan ku darsado xogaa been bees ka darsado laakiin wax la yimaado laakiin lama rabo in la yiraado war hebel oo lacag ku seene iso boosti garay warso dhawaada maalin wanaagsan salaam aleeku raxmatullaahi wa barakaatu ramadaan kariim فيديوك الساحب بدأت اللوه ذاك ميل والبكارسي وكرر شايقها عرماه الصومالي لقد محمدي نمانك ماشا ما انت لقاق هذا اي كلك عين حارونتي نبط سوقت الدونك واحد جرته دولت دولت بدش طلية طلية بدل وسير وسير بدل اي مدعوين مدعوين بدل لكن دلك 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 اللوه ذا اللوه هوري لو صعود لكن مقتشوة عنكو عرق نوالو بي انتو حلك جوه او دولتي ها ودنينا يا دالكي دات كان ليه عاو حلقا لغا قادة دي اللي يرادو باو روحو هيلي كرو اي وحو سو كريستو قرارنا وحبا كمين كيل ان حالي وحي دعي وادو كتهيل وحالا وحي كرسي هرتو وحي باو رهاي اسبوعي الوابا لطال طلبا اي رساسي يقوري اي بستولات واركي دكت حالي وح الهي يقو اقلي وادو اكتهين صوماليا تهين وحد اكتهينا ندين شاقر كرسي لغو فقستينا لرهيبو ميسنا انا لرهيبو داقت يا البابنا أنا نرفي سيدي ودن ودن انتقب صدي صوب اللي لقي سنة وكر أحلى ورطة هرونتي هاي ده نقص سجود كرعة قولوا يا برخدي جي أنا كاس حالي وحبه لو مرفي بالكاميرا ده لتنسى وعرف عدد الصوماليات إنه ويديو بل ما أنت ننحي لقى قاعدة هو طلقة صقر هو الربيع مال في عين طوح كيرو وح مغضو عد وريجيو ككو حاجة بري بحي ما شال اللود يبي الصقر هو نيكل كوريجيو ما أنت واحد لكاني ما لعد الله أو واحد لسكوري تجاب أقوله دول إني ماذا حمر لقاش شاو ضد كانوا اللي وقف لقاعد دي ما لعور مرين اللي وقف طبق وفع عور طبق تعصب وأنا قلنا دول دوار ما بيحل كوري تشنيس دول النظام صح واحد والبابوغا حتى أش السيف تهاد لما حد ولا وري تجي وأقوله لكن ما أنت ما تكواله واحد سنبل وشكو كوري تجي معه ما تصلح أنت وحلك هاي وحنا وقف برا hoteelada in la isaga daba galiyo kooxda argagixisada marna lacag la siiyo liiraha mar imaana ciidamada dawladda Soomaaliya in inta meel la geeyo shabaab u badan reerka madaxweynaha iyo reerka mahad salaad la yiraado hubka nooga qaada Soomaaliya dawlad kama dhalanaysa ciidamadan daarood iyo raxweyn iyo xawaali iyo jireer weyn u badan hubka nooga qaada hadhowna horey ku kala qaybsanayna ilaa shabaabkiina waa asag sida saxda ilaan deegaanadan lagu boqo dad meel kale ka yimid ma joogan wax shababka waa isla dadkii deegaanka ah hubkana ayada qaadanayo heshiis waxa jira marka dadku ay noogeen noqab hadda waa dib xumaatane waa soo dhiibaysan kun shabaab ay soo dhiibtaan ilaa hubkii wado hub qabiilo noqona nooga qaada wax liiraad nimanka oo marka dowladnimada intii joogan waxay ku fikiraan waxay meel dhigtaan waxay qaataan waxay si kaydsadaan waxay si duugtaan kuma fikiraan maanta dowladda meel geey برينا واحد قروح بلا فجار كوريج أو تنا يتنا يتنا يتاريخه ما شرط مت كودا هو تاريخه تجاو ما شرط
midkooda taariikh loona ma jiro kuwi ugu taariikhda weynaa waxaan ognahay inay dagaal qabiil ku dhimanayeen waxaan rabaa marka sambalowsha markaan nimaado nabad sugu daan dhowr mar u soo maray maanta aad heraabkii warbaahintii ka caynaan oo arkay heraab horta dad xoogaa marka horeba iska nasaba ma yaanu ku dheeraan waa ramadaan waxaan rabaa dadka riihiiraan sambalowshe qofku mucaarada ma arki karo sababtoo ah waxaan soo aragnaa sidii ka hor dad shabaab oo dowladda u shaqeeya oo la taageero hadduu xataa sambalowsha maanta beledweyne soo weeraro waa inaan taageernaa meel kale iska dhaaf sababtu waxay tahay ninkii shabaabka ahay oo dhaawacyadayna tusaayay shabaabka oo hotel s l markaan ku sheegayna shabaabka nagu keenay aa facebook waxaa loogu soo qori jiray kun shabaaba uu dilay laakiin kun askariyo dowladdaa la dili jiray kun oo isugu dilay maana laakiin waxaan ognahay dagaalkii annagu aan galnay ee taariikhda noogu qormay taariikhdu ayadaas qortee in boqol laba boqol saddex boqol shabaaba la keeni jiray in dhul ballaaran la qabsan jiray sambalowsha marka waan soo dhaweynaya hambal yaan leehay dadka riihiiraanna waa inay hambalyayaanay muxaafad noqdaan sideedaba wax dowladda yara soomaaliya ma dhowa laakiin hadda baasha waxay iskaga soo aroortay nin walbo ninkaada noolaysa qalad iyo saxab hadduu shabaab noqdo xataa maad salaadan ka baran iyo xasan sheekh galcadii mise gawaa inta ciidanka la geeyo loo ballaminaankaba ku dukado xasan ku reere waxaysan cali gaafis leyihin laleeh kun wiilaan camar kasoo diro dowladda hubka nooga qaada degaanada waxaysla noo dhig biri haddii daarood filada yimaada iskaga celinaynaa sida saxda anu wax kuma dalo sambalowsha intuu nabad sugida joogna waxaan ognahay in uu nadaam u sameeyey hadda lagu dhaqmo in uu soo caanbixiyo dad badan oo baabuurta dhaqi jiray sida saadiq john in uu wax muuqdo wareejiyo ka tegay laakiin annaga maanta waxaa nalagu wareejiyey miisaskii xataa waa la qaatay kursi lagu fadhiistaa asagoonan oolin maanta laga bilaabo waxa meesha ka bixi doonto kun wiiloo soomaaliyeed oo galcadii mise gabay shabaab lagu xareeyo waxa meesha ka bixi doonto kunaa la dilay been intay saxoo la dilaa soo dhigaynaa hadday hal tahay iyo hadday labatahay hadday shan tahay waxa meesha ka bixi doonto hogaamiye kooxeed muqdisho joogo tuuga oo magaalada dadka ku dhex dhaco waxa meesha ka bixi doono musuq maasuq iyo nin jeclaysi annagu meeshaan joogno wax adaan ka keennaa faankaayna waxbaa noola jiro meelo badanaan joognaa macawisleyaan joognaa guulaan ka keennaa taariikhdan ku qorna duulimaadyadaan joognaa waa ogtiin etoobiyaan hawada ku celinaynaa wax adaan keennaa hawadii xataa waa soo celin baddaan joognaa waad aragtaa musuq maasuqa ma jiro meelo badan idinma tiri karo haddana maan joognay intaanan shahiidin waad ogtihiin ciidan xoog badan oo xamar ilaa qoosamareer iska soconaay ahay nagama dambayn dana ma aragta hadda adugu ciidan walo danam la yidhaha xasan turkida ma aragta marka annagu iskama faano faanka waxaa noola jiro wax muuqdaan dadka tusnaa taariikhna waa dhignaa meelna waxbaan geynaa taariikh markaad keensato adiga qoritaankaagama baahno ayadoo qoranoo laga sheekeeya inaad arkaysaa xumaan markaad la timaadane cid hukuumad diiwaan geli karto ayadaad iska qormayso waxaan rabaa marka ina maanta aada usoo dhaweeyo in argagixisadii meesha alla dhaafiyey ciidamadii qaranku maanta kadib ay nabadgeli doonaan soomaaliya waa ogta maantana ha ogaato biri waxa dhaca maan ogaa sanadihii lasoo dhaafay soomaaliya waxay ogeen ciidan tiro badan iyo hubkooda telegramyada socdo shabaab ku kor qudbaynaayo laakiin maantay soo dhammaanayaan ku dhowaay ayadoon weli la gaaray shaqada la qabaan aanu nin sii ogeyn maxaan ku ogaa dadka la riihiiraan laba weji looguma yimaado annagu hal wejiyaan layno ama waxbaan ongolaanaa oo ogaalkaayna ku raacnaa ama waa diidnaa laakiin ma naqaano shabaabna waa lala dareero hubkana hoosaan laga siina shabaab waa lala dareero wiilashana waa loo sirqoola ma naqaano hiiraana markhaatiya dagaaladu way ka dhaceen waana la xureen shabaabne intuu soo laabtay degmooyinka ma qabsan ciidanna kumaha suuqin hubna sooma bandhig dhimasho way imaanaysa markuu dagaalku socdo iska horimaad waa lagu dhintaa laakiin xero layska dhaco iyo baawur layska rarto meesha ma ogin laakiin dhimasho waa timaadaa meel walbu dagaal ka dhaco isku soo wada duubo sambalowsho hambalyo dalkii dadku way ku sugaayeen aad iyo aada usoo daad waa ku soo dhaweynaynaa shaqadaada qabso waxaa kaloo rabaa inaan kugula dardaarmo meesha aad timiday waa meel wada shabaaba waa meel la wada miinay waa meel la bililqaystay niya waxaan iyahaada inaad fuusho maskaxdaada ka socoto hadduu eebba idankeeda leeyahay ninka wax u dhiibanaysa aad iska hubiso cidda aad qoranayso hubiso intaanad imaanin aa adeer meeshaan wada shabaab laga dhigay haddaad og tahay iyo haddaanad ogeyn nabad sugidda maanta lagugu wareejinayo laba marka loo qaybiyo bar ka mid waa shabaab waa la sii kaydiyey sida meesha loo bililqaystoo kalaa loo keenay guuliyo gubanimankuleen afkay soo taagi doonaan ayagoo cayta maa la arka waa iynimadii lagu yaqiin ha iska qayliya laakiin
وحقبتك هي وحقبت حمضه ويكل عضه إيسو عمر إيه إيسو عمر إنه ويكل عضه ورباهين بالعقل لقب بحجرة ما هتكلم ما هديين عمر واسف ما أنا والله بنكون ويلا هو كلا قد يجتر عمر نقف كل رواش هاب لقوا يراني جتر وحاس وح العقل لقو ديبي هذا أنا وأنا العقل بحن أنا وحني دين تسينا وح عضو موضو أو أمضى الله تسكره أي أمضى أكل كرتو عادي أنا هين وحنا نجرينه لكن العق لقو جرت زي أنا نهين على لي إيمان إن الدولة هي رادو ما أنت في دولة وصوب هذا دورة كانوا هم بلي دي حلبان هو رسم بلوش تريا قصرا ما تسوق ده إيه هي منافق نما دي ما صلاة مش كرت تجي تري إيران ويل كي الوحة في الذي يسوق ده ويه وهذا ركتن صومالي وحاس الشيخ بنين باتاجر ما صلاة الشباب بنين باتاجر صلاة ده يدون كانوا حلا ذكر ربع ما أنت تقول كي نقول وبهل يا هاي وأنك تستور كقول وأنك هيران سادو جيدين أقول لهم ديرنا فروما وأنك هو جامي كوحات في مقدشة كترتري مركز دك كاس وحبا وايبا أمان أم بباحنة هنا دلش غيسان وبايا وابا أمانا يا هبا